ballaarin isbeddel iyo horumarin ayaa lagu sameeyay leerarka cadceedda ku shaqeeya ee Muqdisho. Ammaanka iyo bilicda caasimadda ayay qayb muuqato ka qaadanayaan xilliga habeenkii ah, waana sababta ay bulshada qaybaheeda ugu caweynayaan waddada hareeraheeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, meeshaan markay mugdiga ahayd dadka maritaankiisu dhibay ku ahayd, xaafadda dhibaan ugu qabnay. Haddana iftiin hadda waa la dareemi karaa. Mugdi iyo iftiin waa labo kala aad iyo aad u kala wanaagsan, xagga amniga, xagga dadka isu socodkooda. Xilliyadii 2-3 saac waddada waa laga kala leexan jiray, haddase waxawaa ilaa 6 saac ilmiya iska dhex taagan. Waa ugu mahad celinaynaa intii meeshaan howlwadeen ka ahayd, intii wax ka qabatay, intii wax ku bixisayba. Runtii ramadaankan iftiinka meeshaan ka baxay wax la xisaabi kara ma aha. Marka horeba ilaa iyo fiidkii hore marka la joogo kadib waa la iska kala xanuun jiray. Hadda ilaa iyo 6 saac iyo 7 saac laamiga la taagan yahay, ilmihii banuuniyay ku ciyaarayaan, dadkii iyo odayaasha way soo baxayaan meesha, la iska imaana, waa la iskaga sheekaysanaa. Taasna waxaa keentay iftiinka keena gobolka Banaadir. Waad u mahad celinaynaa maadaama magaalada ee Dansaneed maanta uu fiid bilicda soo baxday. Leerarkaana muhiimad badan ayaan u leenahay, waayo waa ku cabaynaa, waxbaan ku baranaa. Amnigana waa uu ka mid yahay magaalo dadsan oo mugdi ah, cid soconaysa cid maraysa ma laha. Bas laakiin gobolka Banaadir baan u mahad celinaynaa hawnkee baltiif asigana u mahadsiya, maadaama magaaladii dilicdadii iyo habsan socodkeedii. Haddaan odhan yaro leerarkan waa ku faraxsannahay, waana horumar aan gaarin weyn aan leenahay. Isku bedelay horta mugdi iyo iftiin isku meel ma ahan. Waan ku faraxnay markaan leerarkan noo keenay aan aragnay. Maasha Allah, muhiimad weyn uu ka taagan yahay waddanka. Marka dadna waxbay ku bartaan dhalinyarada, dadna way ku cabayaan. Waa mid ka mid ah darawalada ka shaqeeya bajaajta. Waxaan saaranahay bajaajteedii gudaheeda mid aad ugu wareysanayso. Wallaahi waa kulli arrin aad u wanaagsan, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Su-aasha ay weydiinayso waxay ku saabsan tahay leerarka. Dabcan leerarka wax weyn bay ka taraysaa. Marka laga hadlayo leerarka habeenkii bay shaqeeyaan, maalinta kuma jiraan. Anagu awal maalinta shaqaysan jirnay, habeen maana shaqayn jirnay. Xilliga habeen haddii la gaaro maqrib, wixii ka dambeeya xoogaa cabsida macnaha mugdi waxbaa jiray, lama socon karin. Hadda laakiin waxaa lagu dhiirinayaa ilaa habeenkii shaqada dhexe 6 saac 7 saac ilaa ay waayo xitaa intuu ka baryo inaan shaqeeyo. Laba gelin lahaa isu shaqeeya anig maalintii 12 ilaa 12. Haddana habeenkii ilaa iyo waxaan gaaraa 6 saac maadaama waqti ramadaan lagu jiro. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xil iska saaray in aysan damin leerarka cadceedda ku shaqeeya ee bartamaha magaalada iyo hareeraheedaba ka taagan. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu isbeddel ku sameeyey hanaankii u shaqeyn jireen leerarka cadceedda ku shaqeeya ee bartamaha magaalada ka qotoma. Nidaamkii ku shaqeynayeen wuxuu ahaa nidaam leerarkaas ifka ay bixinayaan uu yahay mid cadaana, balse haatan ay u beddeleen nidaam cusub oo leerarka ay ku shaqeynayaan if casaana, si ayna Muqdisho aanay uga harin tartanka ay ku jiraan caasimadaha dunida. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu noo sheegay in sanadkan dabayaaqadiisa ay xaqiijin doonaan in Muqdisho iyo hareeraheedaba ay ka hirgelin doonaan leerarkan casriga ee casaanka u shaqeynayaan.